يعني علشان فنانة أب ما كان هيصل قاضي سو أذكر راح حيست أوتي ميد ورب ده ما كان ودهش إنه يزن هو راح حيست نايا على كدي دي قلاش باي هكو قفي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تيو عن أو نكسي دريان تبع خير تقال جاي بشرة الصومالية ملك تبع دعلي سكت شو تقول لكن على برع وبلد الله برينا يا ما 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 بريد أنت يا أبدي تعلاه وسكلك قفتم يا فرانك كرر غاتشنا مقال كان لا جرينا كان لكم مقرن كرو وحكي غلدان إن شركة يوتيوب دعوته قد بيستموي يا شو قن قد بيني أما إذا كان نقرأ من يوتيوب نقرأ سقسطا يا تبا سول دوادا كاري اللاب ولا لا قيمة بدن أشرف يا كرامة لا تذكر لي كبيري وحن ما تينا ودا عبدكين علشة السؤال يا بل لويدي أردن عقل لوجري معنا عبدكين علشة وياي هاي معنا ركيني قصون نسك قصر بدن سقول الله يفسق غري وقبل دي سير سقى قبل الله يفكا وسقى من بكري وياي نج وياي هاي بالمقال هذا يا بدن تذكر لي وروجين نوادي ودا والدنيا دي رتشل عيا inu hadalkan ama af Soomaali gumir geeyay inaad ka tuso sidoo kale saddex dhalinyaro oo laba haweeniin midna wiil yahay oo soo qaatay saddex calan oo kala duwan oo mid ka mid ah uu lagu tuuray kadibna lagu qabsaday calanka maxaa uu ugu tuurtay waa calanka Soomaaliland ay uu ka dhigay sababta uu ku haysteen nacay calanka Soomaaliland isaga waxa ku yaalay tooxiid sida aawadeed waxa ay raadeen maxaa calanka tooxiidka uu ugu tuuraysa aflagaado badan iyo hadal badan ba ka dhashay iyo committee fara badan oo dhig daadinaya si kasto ay ahaataba waxaan doonayaa in amarka koowaad inoo soo qabtaan yaradaas saddexda calan sitay iyo heestii iyo sababta kaliftay calanka daadiyaan qolqol ma deynay qabiil ma iska turnaay heestaas weeye kadib waxa dhacaysa in ay calanka ruka dhigan dhawac calanka kala tooxid ba ku yaalay tooxidkan wax de waa shay waa kalmad qaali ah garanaysa dad islaamana weyn nahay waa sababta kaliya tahay waa calamada ee umada Soomaalida ay sameysteen waa sababta ka duwan calankaas waa tooxid ka duwan inta kale tooxid iyo quraan iyo wax alaax ku yaala ma jirto kale macnaa waa calamaan inta kale xidig iyo midabo kala duwan iyo saasi wadin laakiin saga midabo kala duwan waa leey tooxidkina uu ku qoray mashaallah waa sababta markasta loo qadariyo markasta la arko qof silcinaya ama tuurturaya la arko loogu qariyo la ilaado calanka tooxidku qoran yahay hada calanka xishoon weydeen tooxidka ka xishooda waa hagaag rismana waa aqli badan tooxidka koodu ku dhajiyeen moogti marka ka tuurna abti waa yahay in committee loo soo qoray kamida committee barta ka argaysan calanka ha ku gafin macnaa waa calanka ee Soomaaliland maaha mid walba waa calankiisa ee calanka ha ku gafin wariyaha ee tiri in midnimo ma diidanina waxaan ugu dagaalamaynaaba waxaan u dagaalamaynaaba taasay ana calanka ku gufinaa iska tuurin kan ka wuxuu yahay calanka tooxidka leh dhulka ha ku tuurin qolqolo lahayne waxa qofal buu calankiisa igmi tooxidka buu ka hadlaya midna calanka kale ka hadlayo leeyoonana waxa kale u bajeednay anaga kaayga anaga tuurin naaya calanka dhiga loo shubay ha ku gufin sare calankayga waba weysaa waba iyaduna waayahay dadku iska uraade qabiil ma iska dhaafnaa oo ogaadeen ma wada noqonaa dadku ay taxaliyo kana calanba kama hadlinba inanta kale calanka ayay dooday inanka kale waxay tiri wariyad jilicsan jilic bay ku tiri calanka ayayda waxa uu ka sameeyay calanka naga tiri jilicyo si kastaa haata waa committee dadku ay soo qorayeen iyo inay dadkeenu kala maan iyo kala aragti ay yihiin sidoo kale tan waa dad kaliya tan aragtidooda isku tixgelin waa hagaag si kastaa haataba bal waxaan doonayaa gureb ruuqa waxa uu weydiiyay Cabdikeen Calasha fanaanada aad ma kad hees la qaadayso aad ku raaxaysataa waati macnaa waxa qurux badan inuu hadalka gureb ruuqa ka dhigo si kale dibalayn dhageysano kamada dugsiday u rogeen iyo waxa ka jiraadeen mid walba dadan kan wadaheysina iyaduna raaxaysato na raaxaysto hay midan kooda iyo hortaasan la taasan ku raaxaysato wadareen nikan maartay waa Cabdikeen Calasha waana iska faniya oo garanaysa iska qosol miiran laakiin kelmadda si kale in loogu dhigaabay ahayd waxa ay in la yiraahdo ama looga dhigo Cabdikeen Calasha marka ay fanaanta leeyso fanaadibad ugu jecelshahay ay kuugu baxdaa ama ay iskuunkii baxdaa ama aad aad ugu jecelshahay mar walba inaad wada heesto ama aad wada heestaa ama heeso wada qaada waa fanaante laakiin gureb ruuq waa naca waa cirka laga soo indhisan waa waay
taas ay go'digayeen si kara oo qaldan laakiin wax qalad oo kale meeshu kuma jirin ee hadalkeena yaa Soomaaligeena ayaa margiya oo hadba dhanki loo rogo ma hay dhanki loo jeediyo ayuu noqonaya balse kasta ay ahaato waxaan idu saya fanaan fanaaniinta eriyay macnaha waxa weeye aan idu soo suga waa kan ila daawada wad garanaysaan siduu jaasayay horta Soomaalideenu waa taxan sina looga ma amaan helo marka waa duuyo lama daayo warkeedii de waxaad moodaa libaax ama bisad shimbir gaalisad moodaa ma yaa taa mooyane shabeelka bisada libaaxa intaas isku jiin isku garanaysa isku sibay wuxuu u gaarsadaan waa isku jiin isbada ku jiraan badanaa si kasto ay ahaataba garabkaasi ma qaada dana ka kale soo qaada dana ka kale soo qaada oo libaaxa macal gidi saasi wax u qaadan dadna ku cararaan tabtu cunay ahad mooda libaax wax qaadayad mooda ama bisad wax qaadaysa si kasta ay ahaato jaaska wal kale yaqaana dadkuna way kala jaas badan yihiin waana kala active badan yihiin si kasta ay ahaato waxaan u jeednaa in dadku badana ay ka maadeysanayaan muqaalkiisas ama jaaskiisas si kasta ay ahaato kulli waxa qurux badan barahan TikTok to way saamay badan tahay waa sababta wax kasta oo qofku u soo dhiga ay u qaraxdo riba dhuustay bug way qarxaysa diyaagad ba carartay qac way qarxaysa gabadh ba sii jeestay qac way qarxaysa nin ba gabadh ku dhigay qac way qarxaysa midda labaadna waa halka kaliya tan si Soomaalidu romantignimadoodi bay ka dhigtaa TikTok waxay ka dhigtay guriyo sariirti ba u taala fadhigi ba u yaala hudadi ba u yaala waa wala dhex jiifa marka dadku waa wax gaaraba ilaahan jireeni TikTok waa loo hurdo tagaa ninkii doonaya Soomaalida halkay ku dhantay oo TikTok halkay jiifaan oo TikTok waxaan hore karnaa marka ableena ugu badan waliba dadka ka buuxa cawradoodii aan ku asturay ka ilaahay khatimada qaraan oo khatimo aad baa u mahadsantihiin aad baa idin wada jeclaa dhamaantiinba itana muqaal muqaalka ku xukumi doona xaqiiqada tigaa dhamaantiinba sidaayo amaana Allah.